واشيت علينا وخفنا جينا متحوينا جمهورية متحوينا دولة الفدرال كصوماليا محمد عبد الله فرماجو هي شرط رئيس الشعب كل هذا ليه أيو إم كخفنا يا إن شاء الله تعالى كورد ولا صعدية بسم الله الرحمن الرحيم سعدا حتى ان جوجل وصلي له محمد حميد مو وحان ربعا ان ان امه قريه شعب الصومالي ملك ستي توغان كنت كجان دبالدك كسو بلاوتي غوشي حالي لو دورتي ان مدحوينه حتى الصومالي نقض غوشاسنا وان امسنا هنا تهدون iskale shacab Soomaaliyeed meel kasta joogan ay tahay guul ka bilaabatay Soomaaliya midnimadeeda san u sheegay xalay waxa weeye guul ee runtii la dagaalamay suuqa waa guul ka shaqeyn doonta dowlad wanaag taasoo ku dhisan dowladda inay noqoto dowlad aamin ah cadaalad ka shaqeysa caawisana dadka saboolka ah baad ku mahadsan tihiin dabaaldegiina iyo meel kasta suu soo baxdeen inkastoo la ii sheegay xoogaa dhibaataa inay dhacday waxay maraysaa maalintii labaad waxaan rabaa waan idinka codsanayaa inaad u fahamtaan kambeynkii waa dhammaaday waxaa hadda loo gudbaayaa xilli shaqo waan doonayo in dowladda iyo insha allah dulaa yidhaahdo shacabka soomaaliyeed inay bilaabaan inay ka wada shaqeeyaan oo shacabku ay sii wadaan kalsoonida ay siinayso dowladdeeda laakiin dabaaldegii inuu dhammaaday oo la joojiyo wixii hadda ka dambeeya banaanbaxyadan iyo soo baxaan maxaa yeelay kambeynkii waa dhammaaday waad guulaysateen wixii aragteen waa hesheen xildhibaanada sharafta leh waa idin maqleen dareenkiina waa qaateen wayna ku shaqeeyeen dareenkiina maxaa yeelay waxay doorteen cidda aad rabteen waxaan idinka codsanayaa oo aan waqtigan dambe u qabtay shirkan jiray inaad walaalayaalow aad joojisaan isu soo baxa oo jidadkaad ka tagtaan oo guryihiina aad ku noqotaan oo howlihiina aad dib ugu noqotaan waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha oo aada ogtihiin inay xoolihii iyo dadkii ay la'aanayaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dibadda iyo gudahaba oo awoodi kara inay ku tabarucaan walaalahooda baaba'aya oo xoolaha iyo xoolahooda iyo noloshoodii beerahoodii ay ka baabe'een waa inaan isu gurmanno waa inaan isu naxariisanno insha allah waxaan rajeynaya dadka weliba khaasatan qurbaha jooga inay kusoo tabarucaan hay-adda gargaarka abaaraha oo ay culimmadu isu xilqaameen oo ay wadaan kambeynkaas ay ku aruurinayaan dhaqaalaha si dadka waalahooda oo baaba'san oo dhibaataysan ay wax ugu qabtaan ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan tacsi u diro allah u naxariistay janaal cabdo muuse oo shalay ku geeriyooday magaalada dubay allah u naxariisto jannadiisii naxariistiisana allah siiyo caayiladiisii iyo qaraabadiisii iyo saxaabtiisana samar iimaan allah ka siiyo habeen wanaagsan fadmatantii